بقر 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 هذا الصو دعاي كلكعي نيو اكو هادين نيو انا انت ان شاء الله يفيد بان لها ما فهمت سي هلكا ايغلا سودان هاوين هاوين امو هاوين هاوين هذا الصو دعاي walaashii waan ka qaaday kal iyo lab waan ka qaaday hore ka sii shargare prince maxamed ad suhayb adigana sii shargare qofkii soo galo abdi li mana soo daayay kulaha saaxib wal soo daayay umaleenaya fanti wal soo daayay umaleenaya xaliima adigana boqoradeeda aad baan ku salaamayaa kal iyo lab wallahi billah waad u jeclahay kal iyo lab شير نو شير غري نو شير غري قفكي سو غلو وا انو هره وسي شير غري فانتين هوغا با يعني ادنا كفتميا هوغا با ادي شيكينيا ما فانتين مارك نو شير غري شير لان ودكتي محمد صانين يا وا ان سو قبان دونا ها هستن هستن وحا او تلغلي شعب كيغا shacabkayga ay oromada leenaysa ma taqaanaa ba aniga wadaa ha oo in baan leeyahay farxaan aad baan ku salaamayaa boqortooyo dadka qaar laakin way iska leeyeliyaan waxa iska leeyihiin ha oo in way iska leeyeliyaan waxa intii laakin aniga shacabka oromada ee leenaysan leeyahay ha oo in aamusa ya meel leer baan ka hadlayaa saaxib ayagana benben besigu oo yana fanti marka benben ma taalo niyo noo si share garee waxa intii hala si share garee qof kasta ha noo share garee niyo cid waaqo u baahanay qof cid waaqo min ku jiraa share garee ba horta bal cid waaqo baan rabaa caawa beerka inaan kala baxo cid waaqo baan rabaa caawa inaan la doodo oo meel saaro bal cid waaqo igu taagid garee qof kasto qof cid waaqo hadal garanaysid igu taagid garee heestaha oo in aanu su'aalayaan no share garee qof cid waaqo hadu meesha joogo ilmaade xiyalo aniga soo qabanay qof cid waaqo hadu meesha joogo shar garee wallaah waxa aslan gaabka weeye waxa anaga ma taqaanay maanta am xaaran ugu soo kaxeeyay oo oromo nagu soo kaxeeyay oo aad baan ku salaamayaa farxaan boqortay saaxibki qaliya waxa soo wax ma taqaanay maanta anaga oromo nagu soo kaxeystay oo Ethiopia nagu soo kaxeeyay oo dadkanaga maanta loo garaacaya waa jid waaq langaabyada dhalay ha ooyin shacabkayga weyn u fahanti shacabkii baan leeyahay ha ooyine iga aamusan leeyahay ma fahanti ha ooyine iga aamusan leeyahay ya share garee qofkii share gareeyo ha isoo sheegaya waan share garee hadhaho ilmaade riyaloodi meeshii jid waaq baan soo galay inaan soo qabto oo caawa jid waaq aan la hadlay ma shir gareysan naa kiciya meesha yaa asxaabteedii oo ma taqaanay waan casuumay asxaabteeda oo way imaanayaan markay imaadaan bay shir gareen fantay rag waxaan ogahay markay saa u imaadaan hal mar 200 oo shir saa u dhiibay ma fantay yaa oo saas iskaga dhiibiya 200 300 oo sheer 400 oo sheer idinkana halkii xabaaban yaaba ma taqaanay aan ku sii sugay ma awoodan marka waxaan rabaa niyo ma taqaanay jid waa qabiilkan laan gaabka ah ee yarka ah ee 35 qof ah ee anaga balaayada nagu kiciyay ee anaga Ethiopia nagu soo kiciyay waxa dadkan maanta la leeynay jid waa ka dambeeya tada kale aanu xalayaabanahay wallahi billahi ree abdulle walaan dheerayaal wallahi ree abdulle markay wadanka haystaan ciidan bay sameeyeen new balls bay sameeyeen shacabka way u hiilnayeen shacabka lama taabanin haddii laakiin ree isaaq baa meeshi qabsaday ree isaaqna waxay bilaabeenba somaliland inay meeshi keenan inay dir inay siiyaan xubno wasiir iyo waxna siiyaan because waxaa lagu leeyahay madaxweynaan haddii la keenay hooyadii baa dir lagu leeyahay haduu dir yahay kursigan ma dirba iskale haduu dir yahay wadankan ma dirba iskale waxaas oo kale taa xil loo dhiibanaya waxay ad qofka marka xil loo dhiibin ma taqaanaa inuu yahay qof la fiiriyay yaa abti oo ah yaa adeer oo ah
ayaa munaqadin doona tarow in loo dhiibo moogtahay laakiin waa la iskaga dhiibaday isaaq wadawada ku wataa annaga iyo isaaq isku diin maba nihinba annaga iyo isaaq ma taqaanaa isku diin maba nihinba wax naga dhexeeya ma laha warma nimanka annagoo nalalaynayo oo oromo isdagaalayno oo dagaal nagu socdo oo dadka naga la xasuuqayo nimankii xuduudka naga xidhay nimankii xuduudka naga xidhay ma nimankaasi diin naga dhexaysaa ani ilama aha dir somaala aniga wasa saaxib baloogaaga hore u qaadanayo dir haddaad soo qortid sii sax xunaadeero ma fahantay kaydka baloogun baad ii gelaysaa haddaad dir soo qortid qofkii dir soo qoro ma taqaanaa ha ooyini aamusa horta bal shacabkeen aamusiinya ma ogtahay ha ooyini horta aamusa marka waxa weeyaan qofkii dir soo qoro balowgiisuu leeyahay qofkii dir soo qoro wallaahi balowgiisuu leeyahay saaxib ani dhiig baan leeyahay kow dhahab dhiiggaygana ma aha dii biyo lagama sameyn ma fahantay biyo ma aha dhiiggu siisoo biyo ma aha saaxib ma fahantay adduunka waxaan ugu necbahay dir kulaha midba maanta ilaahay ma taqaanaa niyaho waddanka waa idinla degnaaye bal wasiirana siiyo oo waxna siiya waxaan ku yidhi ma taqaanaa waayahay annaga aan wasiiro ku siinno ma xumee annaga adiga somalilan maxaad naga siisaa ma kursi baan ku leenahay ma wasiir baan ku leenahay somalilan ma xildhibaan baan ku leenahay waa maya sooma okay adigaba haddaba adigu sideed xaggan halkan ileen rag baa lehe sideed u rabtaa in xil laguu siiyo niyaho dadka haddaan runta loo sheegin ma ogtahay waa la saqi qabsanaya ma ogtahay annaga intaas dagaalun baan ku jirnay oo dadkunbaa runta u sheegeynaa kow dhaha marka asxaabay runtaa laisku sheego maxaa weyaan somalilan annaga wayna gadataa wayna neceb tahay wiil ogaadeyna somalilan markay aragto wiil ogaadeyna somalilan markay aragto etoobiya ka gadataa wallaahi wallah etoobiya ka gadataa waxay dhahdaa wiil on elefan etoobiya ku haynaayo hoobay dhahan okay waaye haba dhahan maba xumaba bikoos cadowtinimi muujiyin sooma laakiin ayaguna siday ma taqaanaya calashaan waddan annaga aan leenahay ay wasiir oga soo doontaan ama xildhibeen oga soo doontaan ama wax oga soo doontaan waraa wax niin sheegaa wax alle wixii hargeysa ka yimaaday iyo wixii hargeysa u dhashay jigjigo saasa loo xidho saasa loo xidho ma fahantin ha la qabto ha la xidhxidho ma taqaanaayo waa nimankii xuduudka naga xidhay waa nimankii annagoo dagaal ku jirno gaalada nooga hiiliyey waa nimankii oromo ku abtirsaday waa nimankii dhiigganaga la daadinayo ku farxay wax aan isku nahay oo ilaahay abuurtay ma jiro saaxib ma fahantin runtaa isku sheeganaa annaga iyo isaaq annaga iyo dir annaga iyo ciise waxaan isku nahay ma laha ma fahanti waxaasoo baloo qaadanayaho adigaas kaasoo ha ooyini aamusa horta shacabkayga qofkii halkaa ma taqaanaay af xun ka soo dhaa ma taqaanaa anigaabaan dhaafayna ma fahanti balowgiisu u qaadanayaa ma runtaad ka xanaaqaysaan ebo runta aan idiin sheegayaa wallaah waxaa weeyaan dhulkan saaxiib rag baa iska leh dad baa iska leh qof annaga aan ka ahaynna wasiir kama noqon karo madaxweyne kama noqon karo askari kama noqon karo ma fahanti haddaad annaga timaha noo jaraysaan haddaad annaga biyooliyaal noo noqonaysaan oo annaga aad dameeraha noo wadaysaan waad noo imaanaysaan annagaad noo shaqaynaysaan ma fahanteen laakiin haddaydan dameeraha noo wadaynin haddaydan noo shaqaynin waxaan idan dhahna haddaydan yeelin eebow baxa somalilan orda ku laabta nalka cusub le aad baan kuu salaamayaa oo ku taageeraa ma fahantay marka waxaa weeyaan dadkan wallaahi beenay aaminsan yihiin war annaga intaan somalilan annaga intaan imaano xil idinkama soo doonano hargeysa annaga intaan imaano oon muuse handaraab iyo muuse shaani annaga aan u imaano xil ma soo doonano ma dhahno annaga xilna siiya iidoorow annaga xilna siiya ma dhahno sax iidoorow annaga xilna siiya ma dhahno bannaanka idinka marnaa wixiina idinkuma haysano idinka sidee jigjigi xil ogu soo doonataan alla tallaahi cabdiyow tallaahi cabdiyow cabdiyow ku waayi cabdiyow ku waayi yaa ha ooyina aamo ha ooyina aamo cabdina wuu imaanayaa ninkii idin cadaabi jiraye naaraha idinka waraabin jiraye ma taqaanaaye marka sida qof xaraara ay hayso markay xaraara qabataba beerka idinka laadi jiray wallaahi billaahi cabdi maxamed cumar ha waaro dad buuna baray wallaahi billaahi tallaah dad buuna baray wallaahi soomaali waa garaaci jirnay afarta dhinaca u garaaci jirnay geeskan hadday noqoto waan soo garaaci jirnay geeskan hadday noqoto waan soo garaaci jirnay meeshay xaraara noo qabato meeshay naga tusto waan gelaynay wallaahi billahi tallaahi waana soo garaacinay
wallahi billahi shacabkayga ha ooyina marka ha ooyina aamusa tan waa ka baxeyna wallahi billahi talaay kuma jirayno cid waaqna waxaan leeyahay nacalla hooyadiin iyo dhaladii idan dhashay ku yeelay ilma absama ma tihiin kabla laxna iska badaaba cid waaq dhila idan dhashay haddeen dhila idan dhalin ogaadeen oo walaalkiina oo ogaadeen absama oo cid waaq absamihii ogaadeen absama ee walaalo yihiin inaad oramo ku soo hogaamisaan oo ma taqaanaya calashaan naga aaman bal adiga inaad ma taqaanaya calashaan aad oramo waddanka jid waaqo waddanka oramo ku soo hogaamisaan cabdi idinma dili jirin cabdi idinma taaban jirin cabdi waxba idinma dhihi jirin laakiin maanta waad aragteen dadkii oromaa laynaysa itoobiya dadkii laynaysa cabdi wadaniba u ahaa cabdi waddanka wuu dhisay jigjiga daaruu ka dhisay ceelal buu qoday laamiyaal buu dhisay basas buu keenay helikabtaru wax kasta wuu keenay cabdi ma fahanteen maantana waddankii waxaa weeyaan oromaa intay imaatay baa dadkii la qalqalayaa kurka laga jarayaa waa la biraynayaa jigjiga dhexeeda cid ka hadli kartana ma laha marka eebo nafsigii cabdi maxamed cumar aad ka gasheen jid waaqu horta uu idan qaban doona kowdhaha teeda kaleete ha ku abtirsanina ilma absamaannahay jid waaqow ilma absamaannahay mar dambe ha dhihina horta ii sheer garey ilmaad reelo sheer garey bal horta sheer garey nacala shaydaan ku yaal sheer garey caawo waxaa weeyaan jid waaq inaan gacan ku soo dhigo nimankaas yaryar ee gaagaaban ee laangaabka ah anoo hooyadood wase igu taagid garey dhiigga 180 imariya igu taagid garey oo sheer garey barnaamijka ma fanteen waxaa weeyaan isaaqo annaga ayuu mataqaanaayana daba fadhiyaa laba tuuluna naga degaa labada tuulana waa ka kicinaynaa mana deganaanayaan hargeysay aadayaan saaxib dhulkan rag baa iska leh ogaadeen baa iska leh ama qarax ama ha qarxin aday kuu taallaa dhulkan ogaadeen baa iska leh ma fahanti dhulkan ogaadeen baa iska leh haddaad xanaaqi lahayd haddaad ooyi lahayd haddaad adiga kuu taala nacala adiga waalidiintaaba ku yaalay warteeda kaleta waxa idin sheegaya annaga somalilandan aad sheegaysaan haddaan soo weerarno hal saac baa ku qabsanaynaaye laakiin maba idiin jeednay annaga inaad oromo nooga soo hiliseen oo oromo aad ku abtirsateen oo mataqaana ilmo oromo aad noqoteen ayaa haddana waxaad ku darsanaysaan maanta annaga inaad xil naga soo doonataan waxaa idiin sheegay mataqaanaa tv-ga universal la dhaho tv-ga honkobl t v la dhaho tv-yaasha hargeysa ee cabdi markii la xidhay meesha kusoo yaacay ha laga wada saaro tv-yaasha cabdi markii la xidhay hargeysa laga leeyahay ee deegaanka imaaday ha laga wada saaro new bolsku dig ma laha miya tv-yaashan honkobl la dhaho ee universal waxyaabahan oo somalilandu leh inaadaro waddanka ka saara garaaca nimankaas majeerteenkii way la dagaaleen reekonfur way la dagaaleen waddo kaleeto ma laha meel kaleetoy ku adeegtaan ma laha annagayna soo dhex maraan annagayna sii dhex maraan meel kaley aadi karaanna ma laha meel kaleeto ay aadi karaanna ma laha annaga bese jidka naga bese u furan annaga haddaan jidka ka xidhannana wallaahi billaahi tallaahi way baaba'ayaan because puntland way la dagaaleen koonfur way la dagaaleen soomaaliya dhan bay isku soo direen soomaaliya dhan bay isku soo direen annagay nagu nool yihiin annagayna dhex maraan ma fahanti adiis hadday u socdaan jidka ay caalamka ka galaanba waa annaga jidka iyo doorkan ma taqaanay somalilan caalamka ay ka gasho waa annaga halkaa jid annaga haddaan ka xidhanno maanta meelay u dhaqaaqayaan ma laha gebigoodaba ma fahantay gebigoodaba meelay u dhaqaaqayaan ma laha xaggay aadayaan bal waa kane xagga puntland kama dhoofi karaan xagga xamar ma aadi karaan annagana haddaan dhahno nama soo dhex mari kartaan nooma imaan kartaan xaggay marayaan markaasaa ciise riyooli iyo wiil baroon ay dhahaan iyo ilmihii dirta o dhan intay halkan soo fadhistaan bay waxay dhahayaan deedna qararararara war dhulkan anaga iska leh xuduudka haddaa idin ka xidhanana meel aad u bixi kartaan oo aad kusoo kaadin kartaan oo ilaahay abuurta ma laha sheer garey nacala shaydaan ku yaal ii sheer garey hala sheer gareyo haddii ma taqaanaaye annaga aan halkaa jid ka xidhanno meel ay marayaan oo ilaahay abuurta ma laha war soomaaliya waa been iyo waa haabal mid iisoo qora somalilan jigjiga dhex maraan adiis hadday aadayaan waa the one and only waa jidka ay maraan ay caalamka ka galaan waa annaga aqli hadday leeyihiin annaga haddaan jidkaa ka xidhanno somalilan xaggee maraysaa bal waa idin weydiinayay because puntland way la dagaaleen khaatumo way la dagaaleen koonfur way la dagaaleen meel jid kaleeto u furan ma laha annaga haddaan aan dhahno jigjiga ma soo geli kartaan oo wajaala ma soo dhaafi kartaan oo annaga aan xuduudka annaga aan ka xidhannana wallaahi waxay gelayaan gergo aan
cunuqabateen noocii u dambeysay bay gelayaan, ma fahantay? Cunuqabateen noocii u dambeysay bay gelayaan. Noocaas, dad noocaasa oo aniga aan hayo, oo aniga igu nool, oo aniga isoo dhex mara, oo jid kaleba haysaninba, hadda jid kale wadda kale maraanba ma haystaanba, wadda kaleete ay maraanba ma haystaan. Markaasay anigii cadu iga dhigteen, oromay ku abtirsadeen, maxay taagan yihiin oromo anaga Isaaq Axmed iyo Oromo Axmed weye, ma fahantay? Anaga Isaaq waxaan nahay Isaaq Axmed baan nahay, Oromo Axmedna waa Oromo Axmed. War haddaad oromo ku abtirsateen idinkay idiin taala kowdhaha, aniga waxaan leeyahay qofkii muwaadina oo dhiig leh unbaa ifahmi karo. Waxaan leeyahay Cabdi intii la xiray iyo doorkiio dhan jigjigu soo galay, TV-yaashoodii oo dhanna way soo qaateen, jigjiga soo galeen. Inta TV Hargeysa ka timid ha la celiyo, ninkii dhiig labaa garanayo ha la celiyo, TV-yaashaas ha la celiyo, TV-yaashan Hargeysa ka imaaday ee deegaanka imaaday ha la celiyo, ha la garaaco, kaameraha ay wataan ha laga jajabiyo, xabad ku dhufta dila. War ma nimankii oromo idinka hiiliyey, war ma nimankii xuduudka idinka xidhay ayaa maanta jigjigo xil u soo doonanaya, ama TV ay leeyihiin intuu maanta jigjiga imaado ayuu wax kasoo duubaya? Yaa yidhi wax kasoo duuba jigjiga, jigjiga ma ayaga iskale. Wariyaa wiilka ogaadeen markuu Hargeysa joogo intay qabtaan bay mal iska gadan jireen, iyodoorka wiilka ogaadeen intay qabtaan bay mal iska gadan jireen. Waxay dhihi jireen nin on alif aan ku haynaa bay dhihi jireen, nin on alifa yaan ku haynaa bay dhihi jireen. Markaasa Itoobiya ka gadan jireen, qori bay kusoo bedelan jireen. Nin dhan oo ogaadeen intay gadaan bay qori kusoo bedelan jireen. Iyaboo aan wax midin sheegaa, xuduudka ha la xiro, dir ha la laayo, dir ha la laayo. Jidwaaq sooma, jidwaaq sooma, jidwaaq anuu walaalka yahay, jidwaaq anuu walaalka yahay, anuu ila dhashay, wuu iga khaldamay, ma fahantay? Walaalahuna way isqabtaan, anagii jidwaaqna dad walaalaan, ma fahantay? Waa jidwaaq absame ogaadeen, absame waa two brothers, meel aan ku kala harayna ma laha, ama aan caayo, ama aan dacaayadeeyo, ama hana nacaan, ama dulmidiid hala baxaan, ama waxay doonan, ma fahantay? Laakiin anagii jidwaaq walaalana, aniga waxaan leeyahay nimankan dirta la dhaho, deegaanka laga saaro, deegaanka ha laga saaro, ha la laayo, xabad ha lagala daalo. The one and only Muxyiddiin Rigaax baa soo galay braada, aad baan kuu salaamayaa Boqortooyo. Wiil Shay Cabdilla Boqortooyo, aad baan kuu salaamayaa. Marka waxaa weeyaan mataqaanaya calashaan iyo doorka waddanka laga saaro, ninkii ogaadeena oo Maxamed Subeera oo welibana oo aniga ifahmi karam, caawa meeshaan ka hadlay ifahmi karo unbaa ifahmiyo, meel dheer baan ka hadlayaa. War nimankan dir ee jigjiga yimid Cabdi intii la xiray bay soo galeen, waddanka laga saaro. Niman kaliyuu booliskii qoryaha watay waddanka jooga, waddankiinii waa la soo galay. Intaad oromo fiirinayseen, cadow kalaa soo galay, iyo doorku waa oromo. Isaaqanaad arkaysaanba waa oromo. Waa xaaweye Isaaq Axmed iyo Oromo Axmed waa isku abtirsadeen saaxib. Annagoo dadkanagii la gumaadayo, dadkanagii la laynayo, dhiigiyo sa u qulqulayo ayay dhaheen annaga oromaanahay. Oromadiina way soo dhaweeyeen, raashin bay siiyeen, biyo siiyeen, annagana xuduudka naga xidheen, ma fahanteen? Eebo marka waxaa idiin sheegaya mataqaanaye, waa qof dir ayaan lagu arkin jigjigo saaxib, jigjigo saaxib, qof dir ayaan lagu arkin. Aniga teeda kaleeta madaxweynaha waxaan leeyahay la doortay inaadeero dhulka ogaadeen baa iska leh. Ha ii bidaar weynaanin aniga, ha ii bidaar weynaanin Mustafa, Mustafa aniga ha ii bidaar weynaanin inaadeero. Haddaan ku caayana cayda adiga fasaxay waxaa tiri aniga halley caayaa tiri, madaxweynaha nagii baa tahay, waan ku jecelnahay, ay kuma quurno, ma fahanti? The one and only oo ogaadeen life u soo galana waa aniga. Duqbilow baan moodi jiray inuu ogaadeen yahay, Duqbilowna ogaadeen ma aha, waa midgaan. Saddexda magac ee Ilaahay baan ku dhaaranayaa Duqbilow inuu midgaan yahay, xogtiisaa la iisoo sheegay. Weligayaale waxaan dhihi jiray Duqbilow baa ogaadeen kula aho life, kula soo galo, wax kula buufiyo, ilaan ninkan waaba midgaanba, ilaan reerkamaba ahaba. Facebookgayga galaa Duqbilow baroog baa saaran, waaba nin midgaanaba, waa maruu Axmed Madoobe ku dhigo, waa maruu Cabdi Maxamuud Cumar ku dhigo. Markaan shikiyeen soo ogaadeena, waxaan soo ogaadayba ninku inuu midgaan yahayba. Hala sheergareeya, hala sheergareeya, ku dhaqsada inta ifahmaysa weeyaan oo dhiig la weeyaan daaroodiya absamiyan taagana, ma fahantay? Hala sheergareeyo, sheer gruub welibana dhaha, nacala shaydaan ku yaale ya daaroodiya, sheer gruub sameeya, sheer iska daaya badiya bahasha, ma fahanteen? Ya wiil daarooda meesha leefka ah, hana ceebeenina boqol iyo lixdan iyo waxaasana ceebeenina, sheer gareeya. Marka waxa weeyaan annaga daarood haddaan nahay, yah saaxib, Puntland annaga iskale, Jubbaland annaga iskale,
NFD anaga iskale ma faanti sagaalka gobol ee dowlad deegaanka anaga iskale meel kasta anaga iskale dir maxay tahay what is dir brother tell me the meaning of dir dir saahib waa samaroon iyo isaaq iyo ciise isku wada daro how much million weeyaan waa 2 million gabigoodaba marka la isku soo wada daro waa 2 million ba ya isaaq iyo waxa weeyaan ciise iyo samaroon isku wada geeyo marka isku soo wada geeyso waa there's only 2 million waa 2 million baraad ma fahanti 2 million weey ya dadkaygu ayaga doqoma oo kala daadsan jubaland aniga iskale ma fahanti Puntland aniga iskale Khartoum state of Somalia aniga iskale ma fahanti sagaalka gobol ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya aniga iskale NFD Kenya haddii aad aniga iskale daaroodiya baraada laan dheere banaan degay dadkayga ayaga isnaab ayaga ma taqaanay qabiil uqdal ugu kala beermaahane Soomaali dadka ugu badan ugu dhulka badan baanahay Soomaali dadka ugu badan ugu dhulka badan baanahay ma fahanti marka aniga waxa idin leeyahay niman kan la leeyahay waa ii door ilmaade riyalo meel ay ka soo cabaan hal waayo eelashii madaxweynuhu uu u qoday Cabdi Maxamuud Umar uu u qodayna hal aaso waaga markuu baryo hal aaso eelashii because biyaas waxa abi ma taqaanaa Ciise Riyoole kanay dhahan ma taqaanaa naagto ee kaasna waan guursan laaba asriba ya wallahi billa gabadha badan oo ogaaday inuu ka calaacalay arkina calaa abiyo kuyaalko dhahay kaas maad meel naga saartid ruuxaan dhahay kaas hadaan ka soo halaan dhahay waan soo aan saarayaa baan dhahay ugu soo ma taqaanay calashan magac baan yaan u yeeliyay iga dhaaf baan dhahay waxaas naagnaagto ee casaysada soo marsaday indhaha markuu isku qabanayo aad moodi indhaha inuu energy ka qabo teeda kaleete nin isaaqa oo duriyadii oo reer Soomaaliana oo isaaqa waxaas maba ku hadlaba wallahi billahi isaaqa dhabta waxaas maba ku hadlay Ciise Riyoole isaaq ma saaxib anu isaaq waan aqaanaa ari noobi ku dhahan isaaqu xalaashu cunaniyo ama oromaha ahadan ama soomaaliha ahadan laakiin san ku aqaanay isaaqa waxay ahaayeen dad di kalsooni leh laakiin Ciise Riyoole wallahi billahi tallaahi waxaan ku dhaaranayaa inuusan isaaq ahayn ee waa dadka la dega waa dadka la dega weeyaan ma fahanti dadka la dega ee Soomaaliland ay soo dhaweysatay ee Soomaaliland hoosta ku haysatay weeyaan haba ahaataba ubadaaba waa ina isaaq waa ina hargeysa waa ina burco halkooda u daa ebo isaaq hadaa tihiin jidki waa idinka xidhanay hal share garee sahal aad baan ku salaamayaa abraad halkana saa wax u karbaashiya waxa weeyaan ma taqaanay calashan horto ina share garee sad horto dhintiin marka share gareesan kadibna waxa ay sheegay ma taqaanay oo la hadlaya war ninkan suldaanka la leeyahay jigjiga joogay bidaarta weyn nin wax bartay intuu in yaro chaada soo qaato un qosliyo dhahayo nin wax bartay adiga iyo maxaan dhahaa bidaartaada oo nio kilki bidaar baa ka dilacday baan u maleynayaa kaad aragtid ba aba bahal weyn ba ku taalatay malis ah war ninkan hadalo waxaad dhahdaa baraada isaaqu iyo dirtu ha naga baxaan dhulkan anaga iskale ogaadeen ka qaad ogaadeen u dhib ree Cabdilla ka qaad ree Isaaq u dhiib ree Isaaq ka qaad makaahil u dhiib makaahil ka qaad culiyahan u dhiib maxaa ku soo haray nothing brother dhulkan ogaadeen ba iskale walaahi billaahi taala maalmihii u dambeeyay Cabdi Maxamed Umar xilka laga qaadayo waxay ku leeyihiin wadankii waan xoreysanayo xilki baan qabanaynaayo kanan sameeynaayo anigii yaabayay dadkan waxba soo warwaalanaya dadkan maxaa ka qaldan ilaanay dadkan way riyoodeen masafaal bay soo fiirsadeen ma fahanti nin oroma ayaa la soo waalay oo liyo orodo xagga ka tag ya ogaadeen baa nin oroma madaxweyne looga dhigmayaa aga bay dhihin aga halkaaga naga joog bay dhihin gaal iyo hogaal ku dhalay ma fahanti haddana waad u jeedaane meesha waxa madaxweyne ka ah waa wiil ogaadeena oo maxamed subeyra oo ree isaaq ma fahanti inkastoo la leeyahay isaaq baa abti u ah balaaya abti u noqotay ebo hadday isaaq abti ku noqdin adigay ku taala ma fahantay kursigaas anaga iskale ma fahantay dadka u dhashay baa iskale haddaad hal qof oo dir ah aad xil u dhiibtid wallahi billahi tallaahi dowladaada waxaan ku rideynaa 5 bilood baan ku rideynaa ma fahantay aniga iyo gruubkayga life baan soo galeynaa waxa weeyaan shacabkan ku nacsiinaynaa waxa weeyaan xilkan waa dhigaysaa doorasho labaadna maba sugeysidba ee sa ka ahayn waxaad samaysaa
qof aan daarood ahayn xil ha u dhiibin. Geriga sii wariyaa, geri sii xilka, koonbadooda ha wataane, wariyaa jidwaaq xilka sii, inta daaroodka sii, majeerteenka sii, meesha waa daaroodiye, meesha waa daaroodiye saaxiib, ma fahantay? Annaga qofka nala dhashay bis annaga wax siinayna, qofka nala dhashay bis annaga, annaga mataqaan Puntland annaga noo soo heli nin xataa way nala dhasheen, xil haddii rabaan noo soo doontaan waa siinaynaay. Ya afar wasiir baa in siinaynaa Puntland, afar wasiir baa in siinaynaa Puntland. Khaatuma soo yaaca idinkana afar wasiir baa in siinaynaa, war inta daaroodka meesha iska leh. Annaga marka absama laga soo tago, daarood baa haddana annaga wax ku siinaa, ma fahantay? Laakiin isaaqow halkii jid ee aad maraysayna Itoobiya markaad u socotaan aad sii dhex mari jirteen waa isku dhammaatay, waa isku dhammaatay. Oroma soo ma tihiin, oroma soo ma tihiin? Khatuni state-na ma aadi kartaan, meel aad martaan oo kaletana ma dowladda waa yahay dowla, dowla badda isku shubate, meel aad maraysaan oo Ilaahay abuurtay jid kaleete oo idiin soo horay mala hadde. Meeshaad idinka mari lahaydeen ee aad dima duulaysaan de ileen ummaddii Ilaahay dhan baa isku dirteene, annagii oromaad nooga soo hiiliseenoo oromaad nahay baad dhahdeenoo xuduudkaad naga xidhateenoo cadow baad nagu noqoteen, ma fahantin? Dee marka meeshaad aadaysaan idinka idin taalaa, waxaan leeyahay saddex TV oy Hargeysa leedahay oo nimankan ii doorka leeyihiin baa jigjiga soo galay, ma fahantin? Saddexda TV-ba ha laga qaado hana laga jijibiyo. Weligiin geel baa dhici jirnay, hadda geel baa dhici jirnay, laakiin hadda waxaan dhicinaa ma taqaanaa, hadda waxaan dhicinaa ma taqaanaa, TV-yaal, TV-yaal baa hadda dhicinaa, TV-yaashoodan dhicinaa, waan ka jijibinaynaa, waan garaacinaa, ma fahantin? Dhulkan waa dhul daarood, waa dhul ogaadeen. Ii dooro Isaaq haddaad tihiin iskaga baxa, runta idin sheega, ilmaada riyaal iskaga baxa, dhiiggiinnu waa naga xaaraan. Haddaad ku sii jirtaan laakiin waa idinku dileynaa wallaah, haddaad meesha sii taagnaataan waa idinku dileynaa, waana ku go'aysaan, ma fahantin? Laantiinaas yartay halka milyana jooga, Muuse Handaraab iyo ninkanay timaha ka yaaceen iyo oo mataqaanaa Faisal laheen iyo qof jid waaqan soo qabta horta balan, qof jid waaqa, hal qof oo jid waaqa yaa yahayniyo, hal qof oo jid waaqa yaa yahayniyo, hal qof waxaan rabaa qof jid waaqa, ma sheer garaysan? Afgaabkaasan soo qabanayaa wiil coolihanan umalaynayaa, afgaabo bal qabso bal, maxaa la afgaabantay nin coolihana taa umalaynayaa? Hala sheergareyo, hala sheergareyo, waxaan rabaa inaan soo qabto gabadh ama wiil jid waaqa, ha iga garbaxan aniga caawo, nacallaa shaydaan ku yaal. Qof jid waaqa ama gabarhaada ama wiilhaada qof jid waaqan soo qabanayaa? Kan hadda soo qabanaya awe nacaska farxiye soo qabo kulaha farxiye yaallaha, ma sheergareysaan? Sheergarey, sheergarey. Hadduu ku jiro qof mataqaanaye, qof hadduu ku jiro maxaa ladhahaye jid waaqa, fartaa soo taagto, hadhaho jid waaq baan ahay, isoo qabo hadhaho, inaad iro jid waaq baan ahay, soo qabo hadha qofkii jid waaqa. Horey baa kasoo qabanaya, okay? Qof baa kamerada soo codsaday, Ilyas, Ilyas kaas waaye niyo, qof baa soo qabanaya umalaynaya, Ilyas baa oo qaran war qofkani afgaab ugu qorantahay waan kusoo qabtay, ma fahantay? Cagdheer xilimaad ilbaxday, iidur uligaa yaalahaa baan dayay, iidur ku dhihi jiray agteeda waxaad ka taabaa askar. Awo qofkii hadda lahaa isoo qabo, dee ma qabsad dadkan iyo ayagu Afrika jooga ku dhahayaan isoo qabo? Haye kaasan soo qabanaya dir baan ahayd ku haya sakariir, sakariir baraadi wuu ku diiday, maxaan ku sameeyaa dee? Wuu ku diiday sakariir saaxib, sakariir mar labaad wax soo qor, ma fahanti? Qofkaas sakariir ay ugu qorantahay oo hadda soo qoriyay dir baan ahay aniga isoo qabo dhahay camera request ii soo dir, ma fahante? Camera request ii soo dir, ma fahante? Qofkaas ayaa ugu qoran tahay, haye qofkana soo qabanaya
waxaan soo qabanayaa أحمد محمد. قفكاسن سوق وانا احمد محمد او قرنت هاي السلام الله عليكم. اكبر يا نقدي هدد قشد وتيس عملت اجباب نقدي كصباح ممكن يومك صباح واو الريحان مربان سوق فو الريحان مربان كسو دقي بقى لكب مفانتين هاي انا قف كان سوق كان سوق وانا مقدي هدو قروة توريا مفانتين waa in qofka caadi loo arkaa iyo barree kulahaa iyo barreena waayo acuudu billaahi inaad yaro balookaagaad adiga ku fiican tahay war farxiyadan aad igu soo cansaaraysto waa ayadee innaga wax aragnayna eebo sheergareeya di sheergareeya hala sheergareeyo halo halo xanii mugdi bay kula jiraan ria fiir waxa idin sheegaa qofkan soo qabanayo waa inuu yahay qof diyaarsan oo isku diyaariyey inuu halkaa barnaamijka igala qayb qaato sariirtiisa iska jiifo nal u dansan yahay oo hallow meel kasoo dhahaya no ma fahantay boqoradda muqdisho kulaha inaad yara adiga madir baa tahay dee oon kusoo qabtay yurub adiga hawiya baa tahay bay hawiyad hawiyana gelin oo kaadi blanki xishooday hawiye meesha ma taagna ha farxiyada jid waaqa miya way cabsanaysaa dee ooye farxiya haddaa jid waaqtay dee soo hadal waa lagu sheegay black sea beach town umaleynaya abo farxiyada dee farxiyada ma wax soo qorto haye suhayb baan haddana soo qabanayaa aye suhayb adigan haddana kusoo qabanayaa hala sheerkure war ilaa oon kasoo qabto qof jid waaqa caaw ma seexanayo ya yaare maxay ka wadaa taasaa jid waaqa miya dadka dhan iyo khadkoodaaba madhex madhex ah wacalaykum asalaam aad baan kuu salaamayaa brada hala sheergareeyo hala sheergareeyo hala sheergareeyo sakriy haddana haddaad qabsan weydid waa iska baxaysaya bicaos haddaa baan kusoo qabtay mowji meelaad ka baxday ma garanaya ma fahantay haddadan kusoo farxiyo kaamerada iga socoto okay kamerada iga socoto wara assalaamu calaykum warnio hal waarka caadi braada ma maraba kamerada ay war ti maxaa hadadan kamerada rabin kamera ma rabi kuleeda qofka soo dal soo fadhiisto sheekeeyo waa caadi ma fahantay kamarabadi hunna kulaha saacadana soo jeeda lif baad taagan tahay ma fahantay waa lagu arkaaba dadkii kula dhasho dhan ku arkaanaya maxaa ka xishoonaysaa wax ku guursanayana ma lahan in farxiyo lagu dhaho saacadan soo jeedo waa lagu arkaaya lif aragtida sheergareya sheergareya sheergareyaaabal saa u sheergareeya ma fahantin sheer group dhaha farxiyo ii fiiri bal inaad yare ii fiiri meeqaa la sheergareeya horta bal ii fiiri bal iga sax farxiyo adinku madooba gur facebook se yeela kulaha na wallahi facebook ana inta qof ha sheergareysa i fiiri teeda kale ta sheergaree bal
برادا مو رايكاس أبوين كان سوق قوانا يا بلنيود أرسن با شير جري برادا فانتي ما يبرادا فانتي وح يا عي وح صعدة وح دقاقة يا ملها ما فانتي يا وأني جونو فانتي أنا جو أنا جونو فانتي مركب حاويا علشان ده سوق قبل شان كم مشغول ما فانتي ده كانوا حير ربان توبك أو كونتينيوسا. ها السلام عليكم. السلام عليكم. لقد تبني أن سوق بني بعديها تشوف محوانيو شير جري قف كي شير ليهم بار دائنا وسوق بتدمية إبو أغلى جاي انتك كنتي يا بل ما بقى هذا شير جرينين إنسان كوسو خبطه قف كشير جري وسوق بني يا فانت واركا اني قف كشير جري هلكاس انك اركا اوكي قف مركو شير جري وان سو قوانا لكن اديكون شير جرين با وحاربتا ان ان بلاش كو سو قبت كور نو فانت غرو مبدا كو جيرو شير كحاتا انت انت قف شير جري صح حتى وجهي ويدي كو سيديت قف اقل قل ما هن مدد كاس يحدي ان انت سو عسلني سن با سو عسلني سن وانت انت حنو سو قبتي سدام لوف بان سو قوان يابل سو با قانا با وحولي هم با امولين يان وكاسي هكاسي كسو حلا حلياني حق دير حق دير اي اي سو دا حياني بل وكاسي ميقا سو قب سزان كول كا سو قب سزان عرو كاسي نيو نينو اسان كان سو dadka dii waa lagu taageersiyay marka taageerada saga ciyaarin ugu waxa dadka sidooda u daaniyo hadlaana haday xumaan yihiin wadaana iska tuur adiga horta ha lagu arkaa balbaraad ma fahanti tan waa ku taageersanaya soconaya aniga dhan baba shwarts soconaya ma garad waan gartay qoloma sabraada aniga gabadhaas riyaq baan lahaa maqaaxibi muqdisho ku leedahay shaabi karsaa مغاحيد ولو قيلا هاي ما حتري هذا قبيل كان يشد اورتنيو برامج اورتنيو برامج كني انا نيو نين ربع ديان انا يريسو حتري صاحي وحن كشي ربع ديان انا هذا يرد واي هي ايغال رال زو هذا فانتي توبيكن وحو قصايا وحو قصايا جدواق اما اساق اما وانا سوق افتقف جدواق ما فهمتي لكن ريحمر بعيدهن حق كك حق أبحا دب أبحا هل قف أو سومالي لاندر أو يدور أه هل كعنا سو تكتو نو جو دقة كعنا سو تكت إلما الرجال ورمادي يي كعنا سو تكت نعلا شيدان كويال داعم وي والله بلا تلا داعم باكد لعم فانت يا در iyo waxa ma taqaanay in tulmidid iyo daacoon wax wada da ah ayaa soo baxay fantan inaad erodi bloggaaga iska sii qaadanaysa fantan magacaaga ma rabo inaan halkan ka sheego bloggaaga ayaa sii qaansa يا شير قريب شير قريب بالواقع كان هل قفوا إساق جعنا سو ترتب القاسة القف كان أسقيو أفريقيا تشوق أو هل كاس كبري سينيو أو من قاحير كشقي أيوه كله إساق وإن فهمتي هيا ميد ماشي مدارسين ها هذه شاكر ساني جميل وهي كلها كحيس براد كحيس كحيس ناك شاكر سا تقول سنس هذا اللي بقى به هلا شر قري هلا شر قري هلا شر قري ورا الماء غير كان يعني نقد تفني الماء غير كان ما فهمتين إلا يا هذا إن
فهمتي بكوس درتي افريكا جوجت وا سو قبن واي ما فهمتي يا درتي افريكا جوجت وا سو قبن واي سيم كار يري يري وتان با سيريو وحي كو سو شبتين بان سيري هل هل دولار حدك كو ايغان قبيالة حقي مريسا مانتا إمسا لايف نو سو قشي مانتا ياه انتا سمي كسو هذا نفنتين marka share gareeya qof hadii uu mutaqaanay brada afrika ceyb maaha oo meeshan ka imaanay waxaas waa kaftan reebaadiya tahay alla meeqa talaakaad naga dambaysaa awowa la nari yaan soo qabtaa bal dadkan abwaankaas oon soo qabtay khad ma laha wiilkaas سمالا شيخ فدا عبد الله شيخ فدا عبد الله ادي اون سو قون اريا بار واي اللي دمبي وال واشنتيو دهراد وي شنتيو دهراد اوكي ذات كويتي تشي فان با وراح ينشيغا قف كان سو قبتبا غور مغدي كو جيرا كو دها قف كان سو قبتبا غور مغدي ايو كو جيرا ان دير افكاي كتشيز بي دادي ان ان بخان ربي ما بخي ساعه تلغا بلاو انتان كو سو قبتان لبداس كا غراعي والله بالله لبداس كا غراعيا يا لبداس كا غراعيا فانتي بروكاسي هل قف او دير اه او ما تقاناي جوغا oo meelahan jooga barwakaas faras soo taagta bal asad baa soo taagta ogaaday asadkaas soo qabanayay laakiin mugdi ma qorada baraada fantiya waa barnaamijka caadi qadiyadaada inaad ka hadashid saadka ogoday maxaa lahaa waxaa gudiga calo muka imaada kaas meeshii tuulideed muka imaada baadiyahayd abrada maanan ku raxayn mugdihay brada welkom brada nalka ma daaranaya mugdigu ma ka baxaya caadi barnaamijka ma igala qayb qaadanaysaa arniyo langaamnuna iska daaya caadinoodaa diinta ayaana caayna fitaal iyo fitaal diinta haddaad caydide diinta aniga malihiiso ma ogud adigaa dambi ku jira ilaa gaabnimo iska daaniyo saacadda sabaha leedahay qabyaaladii waxaan loo jeedin ka shakaynaysaniyo ama dadka wada siniyo ama adu yaa tahay leefkayga aniga iska leh adu yaa tahay adu qabiil ka tahay anuunin isaaqanahay alla beenaalaysana anuu isaaq ma tiid ku isaaqa sheeganna sheegataa tahay qabiilkaaga saxda sheega ma fahantiniyo isaaq saan uma hadle waa lagu soo coday waa lagu soo coday wallahi ninkan misaaq baa wallahi ninkan misaaq baa haa ama maya war ninkaas hadlay ab maxayaas keenisaa shacabka hadii dhahaan ninkaas waa isaaq uu kula hadlayaa baraad aan fahanti waa markaas dood waa noo furaya hadii dhahaan maya laakiin codkii isaaq ba malihid baraad aan fahanti goos qof aan isaaq ahayn haddaynan ani waa oni waa hurday oni aadna soo kacay codku ma ahan waxay u seef gareysane hadaba qabiilka wax la iska keeni karo ma ogtahay soo wax ma ku sheegay brada qabiilka ka hadal ha yaraado ha weynaado halkaas soo dhig oni waa san ku sheegay in isaa qoo ha warci aan ahay ma ogtahay magarays okay waan gartay marka barnaamijka oni yahay lama saaray barnaamijka ee dogeeniyo ina hadda ku sheegay ma hadda marka brada barnaamijka dad baa la socday bilowga markaan soo galay ilaa iyo hadda dad baa daawanaya dad baa la socdo adiga oo walaalo waxaasaan ka hadlayaa iyo saas maan ku barayaa ana adi maan ku barayaa miya aniga isaaqa okay brains baan soo qabanayaa bal qismaan lahaa
isaaq bise ma rabee jid wax xataa waan rabaaye nimankaas ayagana hala soo qabto kulli waa laangaabiyo meelahan kuma arkayaan umalaynayo maba arkayaba wax jid waaqa anuma garan waaye ya wax oo mataqaanaye warniyo facebook baan xoraystay isaaqi waaga aniga laif bilaabayay iyo doorka igu soo yaaci jireen bay igu soo dhihi jireen maogtahay aryaha war waan dhawaaqayaaba minta kabad ma dhawaaqa waxaan ku dhahay mataqaana calashaan waag lif aan bilaabi kuri mataqaana way igu soo yaaci jireen maogtahay kuma maqlay ba codkaaga aawe war waa xanuunsan tahay dadka weydiinayo xanuunsan ee wadataa saanan u hadlayaa saanan u dhawaaqayaa maba ku maqlo kulahaa ka waran anigaba deyn igu yaalataba xeb xamsan soo arniyo xamsahaas dhowr mar baan soo qabtay inkaar buu qaba waa ku reer somalilan cirka laga soo tuuraniyo garma gasho waxba looma sheegi karo kowde suldaan miya laakiin noosoo qabanaya anigu life soo galay soomaali waaba ibarateba cid igu soo degdegaysa oo idhahaysa soo qabo war abwaankan isoo qabo ida soo qoriyo khad meeshu kuma haysid ma fahanti barada khad meeshu kuma haysid mar hore ku soo qabtay fariido ma yaldaa anagaa waa xaragnay wallahi bilahi tallahi somalilan gabdho unbaa ka soo hadhoon dumar unbaa dhahayoon now ari shoo dhow ari soo qabade raggoodi a waa kane wallaahi waaga lefki bilaabiyo igu soo yaaci jirin mogta hadda laakiin way i yaqaanaan de nin isaaqa oo igu soo degdegaya oo anas miya anas kaasan soo qabanaya sheer garayna calaashita ku yaal qofkii shugaray waa soo qabanaya okay walaay war madooba ninku mahawiya muduu ku jiraayo bal u garaya war balse aanu aragno u sheer garay ninka albugdi kuma jiraystiin ma ku jiraaye new qabiil qabiil umbaad ku haysahay horta makuwa dad ku dhex jiraa tahay yaa lagu caayin baad qabiil ku sii gaadisaa miya adiga niyo reerka nagad codag eg tahay mise mise midgihii annaga nagu soo dhex koraa tahay waa yaabanahabe maya kuwa nagu jira hadal dee maxadla amusanta ina fadhi yaraada ah inaad ora fadhi yar haddaad taqaan reegoda baa tahaybe mid midgaan oo reegoda yaanaan dadka caayina iyo ku jira fadhi yara ma fahanti ma daafi baad walaala tihiin daafiyaa la ku daafi la dhan baad ila cagagtoo waa dhaweyd meelaha la geeyey inaad ero wallaahi inaad nin horta ogaadeenaa tahay kowde ama ogaadeen baa tahay ama midgaha la degaa tahay war ogaadeen baan ahay rasmi ee magaca lacagaa lagu qaadan jiray waagu cabdi noolahay allah noo daayey noo soo daayey codkaagaan gartay dee daqoonkii cagta dheeraayo codkaagaan gartay brada aniga waxaa weeyaan igama baxsan laakiin yaad ka tahay laakiin ogaadeen yaad ka tahay yow maxaa suweer maxamed suweer yaad ka tahay socod bal ornoo qorobal qorobal barta bal kala barta bal maxamed suweer yaad ka tahay ree cabdille ree cabdille yaad ka tahay deg hoos u deg ree calnasr calnasr yaa ka tahay afkaada kala qaada ilkaha kuu tiriya sheekadaada laangaab baa tahay laangaab kale maba jiraba cacdaba haddaad gashidba haddaad cali wanaag cali yuusuf cali nasir haddaad cacda gashidba ya waxaa weeyaan laangaab baa tahay saaxib waxaan ku weydiiyey war waxaan ku weydiiyey haddaan nin ogaadeyna ahay
horta haddaan nin soomaali ahay oo nin daarood ahay oo nin absama aanahay oo nin ogeedayna ka sii ahay oo nin maxay sibeesahay oo ree cabdil ka sahay waxaad iga raadisahay lan dheerahaad iga raadisa xaggee jooga inaad erodid ree cabdillaha laftirkiisa baa hadda rabaaba inaan kala guraba inaan kala guraan rabaa saaxiib hadda waxaa rabaahadda inaan u kala qaadan rabaa ree cabdilii ree isaaq inaan u kala guraan rabaa because madaxweynihii hadda la keen ma taqaanaa nimankii isaaq ahaayee oromada nooga hiiliyey buu xilkooda taxay oo waxaan maxaad tiri waa ku marka niyaho ninkii meeshii saadi loo saarayba aniga dadkaasaa kusoo qorayo niyo war soo qoro war soo qoro aniga ha la soo qoro jibsintan ka ahay reerka dee now soo qoro ma fahanti aniga baraada waa xaawi ummadaas ay garanayso ma fahanti gabar meesaas waxay tiri kan af dheera fiif centimada arkin miya iyagu waxaad ku tirin bay maqleen iyagu waxaad u sheegtayn bay qaateen annagaa ku garan adigu aniga niyaho waxaana curodkaan ahaydi inaad iro haddaad ree cabdilla tahay di curodkiinaan ahaydi annagaa dadka u cadaynayna barsa dee curodkan haddaba curodkaan ma fahanti curodkaa tahay dee curodkii baana curodka ree cabdillaanahay adigu ree cabdillaa tahayn baa lagu yidhi dameeraha kaxee ree cabdilla curodkooda waaye marka haddaad garat haddaad garanaysidna waa garatay haddaad garanayninna dee sheegad baa tahay di ma fahanta marka waa inaad garataa curodkaaga wuxuu yahay warkaas aniga ree warfaa maalinguur ree amaadin calinasir ree uwaas nuur waxaas isku soo wada duduub ma fahanti colly ad waxaas soo socd mafa inta ree cabdillaha ma taqanaya xalshan curodkii baana haddii markaa aad ree cabdilla tahay ree cabdilla curod buu leeyahay curodka haddaad garanaysid waa garatay haddii aada garanayn dadkaasaa kuusoo qoraya curodka ree cabdilla ha lasoo qoro qofkii garanaya curodka ree cabdille reerka ah magacooda ha lasoo qoro ma fahantin waa dad garanaysa annaguna adigu kuma garanayna ninkaadina garanayn nagu dhex jiraa bal waa sheegtaa ama dahib may saaxib waxba waxyaaba kalan ka reewarfaa annaga langaab noo yiiniyo reewarfaa waa langaabka naga wallaahi ree warfaa meesha annaga aan taaganahay kama hadli karan ya ree warfaaba annaga langaabkana meel annaga aan taaganahay ree warfaa maba ka hadlaanba shib bay dhahan dadkaniyo waxa ma garanayaan ree warfaa bay iska soo qoriyaan dadkan aqoonin ukari ogaadeerka dadka ogaadeer u taagan tahay baad yaad ooga sheekaysaa sheekada reerka ree langaab u yahay ya waa kuweeinaad ero inaad fiira aniga wax ku sheego waas nuur mihi rewarfa mihi waxaad tiri waaskooda mihi waraanu aadan khayr cabdillah ku sheegaa anigu aadan khayr cabdillah ree cabdilla waa tirisayaa anigiina waad leedahay waraani aadan khayr cabdillah ree cabdille micnaha rewarfa aankufa anigu aadan khayr cabdillahna ma fahantay haddaa leedahay dee boqortooya tahayna dee waaba iska cadaadan khayra ukan adoo aadan khayra oo reesa laxaada adoo aadan khayrsadii adoo aadan khayra oo reesa laxaada oo tuulada meeshaan arkay degan iyo anagoo laga hido degan iyo aad wax iga sheegaysaa ka war oo xaraar ka cabi xaraar iyo biyo la faarfaaray dhegaysade adigu anigu curod ree cabdillaan ahay adigu ma curodkii baa tahay boqortooyo meesha aniga taaganahay ree warfaaga iskaga taganayo sheex xataa kama cabaan curodkii baan ahay adigana maantana nin curoda inaad nin curoda maanta la murantid xaraam bay kugu tahay aakhirana waa lagu cadaabaya horta dhegayso aadan khayr baa tahay
تنيو انا خير كبه قرن ما يسدي متقنا يا علشان قالوا مبلتو قالوا طيب حكوا قالوا مبلتو ترتي ما قالوا مرت ما انكارته وقت ود ويناتي وحا اوغادين كا غابسيه ايدا يا بل ايو انا ما ادري كثير وحا قوري قد يده هرت فيري ان هو قسكدا انا بدي ويان انا ما كان لايف سو قليو انا ما كان لايف سو قليو ما انا تاغم سو قل ما هو صح ما هي هذا برتر قبر برتر اقبت وارون ما باركين با ولي يا الله ناك هوست و خو جيرو ما باركين با حرام بكتا اكو شيغن والله وا كان ارن كرا مو ولي يا مساج ولي مساج ni giro kala ma taayo ma animation ki horeeyay soo arkay machine birbuli wa tustay ha todi kiyo kala taayo walay markani oo waxaas anaga carur baanahay adkanada lagu ma sheego gab ka dhe waxa weeyaan hadda xagee joogtaa adiga niyo kulli suuudiga joogtaa ma leenayaan ma joogaa saaxib caasimada dowlad deegaanka Soomaa waxaan joogaa caasimada Itoobiya ma baanyaan sheegin adsaban joogaa saaxib Allah shaydaan ku yeel dulmidid ba taamiya wixii hormada nagu soo kixiya tahay shacabka naga laayay ba tahay di maymihi saaxib aanu muhaafid baana xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiyaana inaad yaro abay Cabdi wanu weeyaa Cabdi anbu wanu ooyay wa ku faana Cabdi Cabdi waxa weey ninka Soomaali ibaray weeyo xagaan darbaha soo kixiya xagaan injury oo dadka ibaray weey ma fahantay ya dib mala laakiin wuu soo noqon doonaa saaxib ان شاء الله تعالى نيو واسوغينا صح سؤال بكودينيا اساقي اورما شيكتي حدودك ان غدايه اورمدي انوغه سو هيري مانتا اني ديغانكينا سو غلان ايغا او تي في دودو واتا اني جيجيجي ايمادان اي دادكو ورايس كا قادان ديبكا سيدو او دحاي بابا ايغو دحايا هل لايو ما ديلين مو كو فرحسنتا ان مانتا لايو او غم لغا ديغو iyo horta in mid ba jirta kuma faraxsan in la laayo oo waa deemid aniga dhintay weeyaan haduu dhinto waa nin Soomaaliyeed laakiin waxa weeyaan mid aan ku sheego waxa weeyaan deegaankeenu awalkii hore xilbu Cabdi joogay halyeeyii Soomaali geesi Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dad kaba baray markuu saaxib anaha god lugu adiga fiiri niyo in ay waa dhinto ina soo gasho dhageyso in ay maayo ina aniga day ana wax qadiyad lan kaana hadlaya warnimankan waxaan ku sheegay ayagoo oromo ku diraysay xuduudkii ka xidheenay baabuurtaadi xataa dhaceen baan ku yiri adiga markan xariis wax la dhaho iski ilow waxna xariis la dhaho xariis iyadoo inoo wulin horta ilow waa ina seefka galka kala baxaa xariis iyadoo ciga ku wajooga waa ina qorta ka wada jirtaa wax alla wixii dir ah oo qad aragtaa waa inaad madax ka jirtaa tigtiga iyaga iska badaayay kuwii kale farabadan tii halkan ka yaacay wada booliis federaalka iyo militariga dadka ku dhex garaacay iyagii maxaa u maleen aya ee sheeyaa marka inaga shisheeyii qaar inaga inaga mida macnaa geed baa uu ku yiri gudin gudinay imada goysay buuri barkay baa ku garab siinayay macnaa marfuux baa inoo soo garrami lahaa hadayna inoo garab siinayna qaarkeed ha wallahi wallahi saas weeyaan iyo waxa weeyaan nimankan saddex ba afar ba lagu garaacay waxaan yaraa dadka xurriyad uma hadli karaan dadkii maan iyo wax weeyaan hadis ba joogtaa waxa mid wiil baa igu dhaartay wallahi wuxuu yiri nin aan askarta ragga ah oo baareysan arkay dumarka jiga dhexdeeda marka wax weeyaan waxa dhacay dhaha way baareyaan laga qiiroodo weeyaan na awl lamna waa iyo wax laga qeyroodo inaga qarkeen baa sii deynay waxa qasaya ee labaya ee tijinaa in walba ka dhigayo wax mashiin inaa rahmu ku sheegay mashiin inuu ilaahay cid waaqiye gariba ilegeeso odayaashii cid waaq iyo odayaashii gariba lugta qabtay reerka ma ahane anaga waxa weeye wax dir la dhaho oo meel anaga aan taaganahay shaah ka cabbi karo xataa naga salaami karo war waa in salaana xataa dhig kar malaha Soomaali waa isbarnay afarta geesood intaan
kasoo adeeganayninyo Soomaaliland arkaysid waan kasoo adeegan jirnaniyo shacabkeeda baawur baa intaan soo saarana jigjiga keeni jirnay markaasay dhihi jireen ilmaadeen riyaalo noo sii daaya dadka markaad xiniinyahay cabdi garabkayga taagnaadee uu lahaa waan cambuulaysanaynaa waan shidaalaysanaynaa oo layga wada cabsanayadii nacallaa shaydaa ku yaal adduunkaaba saas maantana intii lagaa soo qabto bartaada aragtay baa lagu soo dhiibaya aniga may waxaan rabay sida cabdi oo kaleeta nin geesiya oo qadiyada reerka ay ku weyntahay in xilka loo dhiibaan rabay si reerka uu ogu aaro cid kastoo dulmi noo geysatana uu dharbaaxo ugu dhufto laakiin nin waxaa la keenay ree isaaqoo ree cabdilloon inuu ku aarsada rabo hadda ree cabdille iyo cabdalle iyo dadkii ogaadeenkii oo dhan wuxuu xil siiyaba ma lahaba waa geri waa jidwaaq waa wax qabiila aanan arkin ba la sheegayaan xaggey ka soo baxeen kaal arka waxa weeyaan dadkan ba eega fiiri qayb waxay soo qoraysaa ifa oromo micnaha gabar ba soo qoraysa maxay micnaha siisay u kaadi maya maxay siisay waa qaybteen baa innaga garab siinaysa marka waxa weeyaan micnaha haadku haska wuxuu yidhi ciyaal shidaad micnaha harag baa bowdka loo suray moogta isagoo kaadi usoo baxay buu warankiisi ku dulduleliyey markaasaa la yidhi niyo maxaad haragga u dulduleliysay aroorti kaasuu yidhi waaba la ysgarane maxaa harkaha boodka layskugu suray waxa weeyaan marka walaalow innagiiba god isgelinayna innagiiba intaan isxabaalo soomaalidu waxay wadataa quful ay suuli ku riday furihiisii way kugu qufuli hadhowna iyadiiba ku ooyi furihii halkanaan ku riday yaa kasoo qufaay dee iyadiiba god ku gelisa iyadiibaana kugu ooyey marka waxa weeyaan macnaha ummu aad baan kaaga qaaday umma cabdiraxmaan aad baan kaaga qaadeynaa waxa weeyaan mataqaanaan iyo dadkeenna ayaga isku loogaya isku jibinaya cadowga maahane maanta dad ay dir soo haweysan karto o dir soo agmari kartana manihin ilaahay baa maraykanku maalin geediya naga dhigay haddii indhaha la isqaban waru mahaya laakiin haddii caadi loo wada hadlayo aadjigjigaanagaaskale markii horta ma maqashay ilaaw ciidiida dhaaman iga dhig markaa shalayta ay uu imanayey kelilku waxay ahayd meel xaarka lo'da laga shito horta sideedaba wallaahi baan ku dhaartay sayro amisti iminkadan waxaad ka helaysaa guryihii xaarka lo'da la rastaystae loo dhigtay bisha dambe ee in la shitahay ay ku rastaysayeen wallaahi toga agtiisa zero amista xaafada geerishka maxamed dheere markii lasoo maro wadadeeda wallaahi bay ku yaalaan ilaa hadda uu rastaysan yahay xaarkii loo dhigtay in la shito waaga dambe maantana waxaan gaarsiinay beertiisii isagoo qodanaya inaan micnaha 10 milyan laga siiya dee waa beertuu deganaa ee uu micnaha koob shaaha kala caaba marka warniyo waxaan ku diidaa nimankii lalahaa waa on alif ee dadka lacagta ka dhameeyey ee dadka qaaraanka ka dhameeyey waa kuwana on alif hadday yihiin oromaduba waa onog kuwana waa on alif marka ma oromadii shacabkoodii bay u hiirinayaanoo jamhadoodii baa dadka laynaysa on alif ma waxay yeelan weyday dhiig inay shacabkan u dagaalanto been bay sheegi jirtay dee anduurkawadiniyaal baan ma sheegi jirin horta khaldamin idhegayso fiiri waxaa jirta kolkan kuma maayo markeen baa garab siinayaan micnaha innagaa baabi'inay runta marki laga hadla dee nafar kama noolo waxaa ka noolo in yaroo nagob ka dagaalanto kaamil dheere nin la dhaho ka yahay ma garanaysaa ambal intii kale innagaa laynay innagaa haadda u dhignay innagaa baabuur ku daba xidhnay kolkii hore marka maanta yaa ka nool bade wax ka nool male demaba jirta inta qurbaha joogta mooye wax micnaha maanta hubaysan maba jira de waad ogtahay adiga bad xaaladda deegaankood ka wareysa in liyu bolis baan ku daray qalbinuur tolka ayaa usoo dhawaan kara ma fahantay tolka ayaa usoo dhawaan kara langaabkii deeq geesoodaabaa soo galay ha warniyo
waxa weeyaan ma taqaanay calashan laan dheeriyal bulaad ka dhiga dad ogaadeen tihiin haddii israacdaan mareykanka qabsan lahaydeenba mareykanka qabsan lahaydeenba iyo ma taqaanay caalamka ee waxa weeyaan ilaahay idinku isku gindare aniga markaan dhaho wadankan xoreynaya iyo dagaalamaya markaan dhaho kan kaleeta ayaa aniga Itoobiya ugu soo kaxeynaya the one and only dhibaatada aniga bataasaba aniga maanta haddaan geesi ahayoon Itoobiya la dirirayo mid baa cadowga lugta ii qabanaya bal hadda cabdi oo xidhan rag baa maanta raba inay markhaati ku furaan waana raggii uu shalay dollarka lacagta gawaarida wax kasta siiniyey oo hubka siiniyey oo uu lahaa kibri kor u kaaja raggii shalay uu lahaa baa raba maanta markhaati inay ku furaan may wallaahi billaahi talaahi ninkii ugu xigay ee seedigiya ee qadabeeraha ayaa wuxuu lahaa laabla kacbay ahayd inaan saa samayno laabla kacbay ahayd shalay waxay lahaayeen baarlamaanka iyo ilka case iyo axmed rashiid iyo macnaha cabdi uu marxabeynayn maanta macnaha shalay markii la xireen waxay dhahan uu la qasbayay maanta makana qasbaya markuu cabdi yihiin laabla kacbu ahaa degeso sheergare baraad ma fahantay waa waxaa kugu jira 500 oo gruub baraad ma fahantay teeda kaleeta qash baan ku siinayaa saaxiibka duqbilo inuu ogaadeen ahayn wallaahi billaahi tallaahi duqbilo ogaadeen ma saaxiibka waran waa midgaan ogaadeen ka sheegto fariintan iga gaarsiiyey hadda aniga isaga lifeka uma soo gelin laakiin life duqbilo ah ayaan caadi soo geli doonaa hooyadii waa tan waayaa ama ha ka naxo aan ka xumaado isaga inaanan caayinin laakiin qabiilkiisa la ii sheegay wallaahi qabiilkiisa la ii sheegay ogaadeen ma aha beejkiisan life kasoo galay duqbilo 4,000 baa daawatay dad baa commentiga waxay soo qoreen haddaad duqbilo isku qolo tihiin adiga laftirkaaga mugdi baa kugu jiro waan yaabay haddaad duqbilo isku qolo tihiin adiga laftirkaaga mugdi baa kugu jiro gabadh baa soo wacday duqbilosaas igu yii dadku igu ceebeeyey ahaniyo ogaadeen baa nabi igu dhahay taleefonkii baan qabtay see tahay kumooda jire ma ninkaasa isku qolo tihiin okay haddaba barasho wanaagsan bay ku tiri saan ku ihi dee nin reebelaa tahay gu tiri dee nin ma taqaanay ma dhibaanaa tahay ee waxba ha sheegana bay igu tiri dadaad ahayn saan ku rina waa idib daranta maxaa ku hadlaysaa see igu tiri soo duqbilo isku qolo ma tihiin haa dee duqbilo haddaa isku qolo tihiin ma dhibaanaa tahay saan ku ihi naa duqbilowga maraykanka buu joogaa anigana halkaasaa joogaa waan isbaranayoo reerkaasaan ahay dee labo qof oo isbaratoon baan ahayn ee ninkan ma aqaano saytiriddeenna haddaba ka carar bay igu tiri markii dambeete qof ayaa haddana la hadlay qofkii kale ayaa igu yidhi arrintaas waa la ogyahay in lama hadlo ninkan qabiilkuu doono ayuu sheegtaa ee waxaa la yidhi badiisa uun ha gelina ka bax baa lagu yidhi okay baan dhahay marka ninka duqbilow la dhaho waa midgaan waa nin madhibaan ah ogaadeenna ma aha kitaab intaan soo qaatan ku dhaaran degasood lifeka caadi intaa isoo wacdaan kitaab gurigaygu yaala ma fahantay asoo aan idin soo weysiisto waan dhaaranaa duqbilo inuu ogaadeen ahayn saaxiib dad badan a waxay ku shaqaystaan ree hebelaannahay ma aha laakiin ambiil baan ka qaatay waan diiday wallaahi billaahi tallaahi buu ogaadeen ahayn oo daarood ahayn ma fahantay waa nin madhibaana duqbilobarasho wanaagsan halabunto halkaa baa lagu daayo bakiis blog baa iska saare facebookiisa xataa blog baa iska saare wallahi deeq waan kuu soo diri wallah a waxaan ku weydiiyey duqbilow ma ogaadeen buu sheegtaa mise naha hadii hadduu sheegtay iska bada iska sheegtee waa naha baalal baan leenahay aan ku xaabqaadno maya fiiri day hadduu day aniga day ninka day axmed nadoobu ku dhigi jiray jubbaland ma hooyadaa baa iska leh jubbaland ka fog ma nin waxaad aragtay ninkan waa nin ree cabdilluu sheegtaaye ma nin ree cabdillo nin ree cabdille ah magaalo uu haysto ama waddan uu haysta nin shisheeye ooga qaadayaad aragtay wuxuu ku leeyahay ma taqaanaa karkac dhulka jubbaland dhiib ilaa ninkan ogaadeenba ma ahaba ilaa ninku ree cabdilleba xataa ma ahaba waa la yaabanaha uun wuxuu leeyahay uun axmed madoobe jubbaland ka bax dhiib dhulka hooyadaa malahe ma reexaan sii sheekhaas sii hebel sii anu waa yaabane waxaa leeyahay war ninkan hadduu ogaadan yahay oo dhalad yahay in adeerkiiyo ree cabdille la ah maxuu xilka ooga qaadayaa maalintii dambe cabdi maxamed cumar baa haddana kusoo dhegay haddana ogaadeen buu caayay
bilow oo ogaadeen u fiiriyay cariya arkay markasta wuxuu dhahaa nabad iyo nolol laakiin duqbilow wuxuu ku qarsadaa ani qabyaalada ma aqaanu dhahaa qabyaalada ma aqaanu dhahaa laakiin qof kastoo bili aadan qabiilkiisa uu faaniyaa hal mar asagoo ku qurxsanaya maaragtay nin saasaanahay oo saas dhahayo wallaahi billaahi tallaahi maaha kitaab jaamacan maraya inuu midgaan yahay ma fahanti barasho wanaagsan waxaan ku ihi haddan soo qabana hadduu wallahi hadeeb blog baan saaray laakiin caadi baa ugu sheegi lahaa ma fahanti caadi baa ugu sheegi lahaa blogan ka qaadaya ii ballami blogan ka qaadaya habeenkiiba aniga duqbilow isku kaana ballami saaxib duqbilow duqbilow waa micnaha dad anigu waxaan u arkaa nin yara xanuunsan oo micnaha waa nin yara xanuunsan ha deeq geesood baan wax yar la sheekaysanaya waan kugu soo laabanaya waan kusoo qabanaya okay thanks aye aye deeq geesood mugdi haddaad gishid waa sii soconaysaa saaxib ma fahanti haddii kaleete maama malyuun universal ba sii aadaysa ma fahanti waa sii baxaysa mi maqashaa mi maqashaa madax waa soo gelaya 2 minute waxaan kuu sheegayaa aniga waxaa nintana daarood baan ahay waxaan aniga nolosha nintana daarood oo shaki ku jirin oo nin leelkisan ahay oo waxaan aaminsanahay duqbilow inuu iga daaroodsan yahay wallaahi billaahi tallaahi buu kaa daaroodsanin ana wallaahi war waxman ku sheeganayo hay dambaajinin maxaan ku idhi dhaarta degdega iska daa dhaarta fudaydka iska daa soomaalnimada iska daa duqbilow waa nin daarooda waa nin absamaa waa nin ogaadeena waa nin rii cabdullah waa nin landheera waa nin codkara waa nin aftahana nin aan dhaafsan lahaa maanta ma jiro social media ku jiro afkaaga kala baxo isku qalooconine aniga waxman ku sheega haddaba duqbilowga anigu igu abtirsanaya aniguna qabiilkayga ahaa ma fahantay nin dhahaya qabiilkii nin ma taqaanay la reer a nin dhahaya ma aha ma jirto ama godob ka gelay ma fahantay anigu godobta waxay tahay waa aqaanaa laakiin wallaahi billaahi talaahi runtan kuu sheegayaa ilaahay aakharaha igu cadaabaan ku yidhi waa la ii sheegay anigana facebookiisa life ka soo galay dadkiiba xataa soo qoray haddaad ninka isku qola tihiin adiga qudhaada shiki baa kugu jira haddaad ninka isku qola tihiin war 15 qof ilaa iyo 30 qof aan iskugu tago 30 qof markaan marayo waxaan soo ogaadayba ninkan inuusan ogaadeen baa tiri ree cabdil shaqo kulahayn waa nin ma taqaanay dhibaan ah adibaka dhalasa geeda hoos soo dhaqatay qof la qoray oo dhashay oo magaciisa intiin meel lagu qoran leeyahay qabiilkaasa dhalay oo rikoor laga hayo maanta ma jiro soomaaliya qof walba inta qabiilku sheeganayo ayuu yahay war ana halkan aan taaganay aabahay magaciisa haddaan ka sheego dadka dhanaa garanaya ma fahanti wax saxa la rabaa duqbilow aabihii ha sheega dee kablo faarax macow kii ka yaraa bilaa mataanah cadatatatata aabahay magaciisa haddaan sheego dadka dhanaa aanay garanayo maxaa qofka mawicila duqbilow waa midgaan anaa kule wallahi billahi tallaa midgaan yahay wallahi billahi tallaa adaa midgaan magaalada ka imaantaad u abtirin karin magaalada ka imaantay mau abtirin kartaa duqbilow wuxuu akhriyo oo naynaasi si magaciisa loo malayo waa magaalada ku dhashu ka imaaday adi maxaa tahay masheegan kartaa fiiri dee ma magaala abtir noqoto dee hal baa kuu sheegaya duqbilow si kale haddaad isku dugaalsan tihiin anigoo ku ogaayo kuwa fashilinaayo waxaa isku dagaalsan tihiin mata taabanayo marka iraadero ninkaas nasabnadiisa aan afka la geli uu kaa nasabsan yahay ninkaas wuxuu yahay waa la yaqana cidda kasoo qaadba kaba soo qaadba inuu saaxiibba ogaadaba kasoo qaadba ninkan waa nin codkara waa nin aftahana waa nin wax badan og waa nin social media ka hor la yaqaanay waa inaaba sheegatid oo ku faantidba war ani wax ma kuu sheeganayo duqbilowga aad sheegaysid facebook anuu igu joogay ma fahantay hal mar markuu life soo galo 800 oo sheer anaa siinayay anuu facebook ugu joogay ma fahantay facebookna ma taqaanaye aniga waan soo galaa sanuu soo galaa maraad ma fahantay waana ninkaas dharad ma aha aniga kula maantaan leeyahay oo berri baan leeyahay duqbilow dharad maaha baraada kitaab jaamacan ku maraya inuu ogaadeenahayna ree cabdille xaggaba iska dhigay whatsappkayga xataa whatsappkiisa xataa waa hayaa whatsappkiisaan hayaa ha isoo waco bal aniga ha ii abtirsado ha dhaho whatsappkiisan xataa aniga haya ma fahantay ninkan aniga facebook ku hayo soo caanbixinayo life xataa sida loo galo ma yaqaano markuu guriga soo galo caruurta kale qaqabanaya iyo macawis weyn intuu gashado dadka ma waxay rabaan ilmo la kale qaqabanaya aabba waxaa daayay iyo qara
دك برنامج بلغة صور فريستا وأحبها الله شيء أقول أنت تغيير أصور أنت تغيير هل كذا صور صلاة صور فريستان ينبض ينالو وح كلام لا معروه يسني معروه يسني وأكون وش سنكلم وسيلة غور دراي معروه تيجي كم سيرتها هاي ساس تحسن قرصة وحنا اللي كنا جرا تو ساحبه نيجا دوبلو رح مكوش لقى ورح مكوش لقى ونيكن كنت نشركه أنا جا ساحب توني أسباني ما فهمتي عاوة هدا ناقور سوزا عفر بان حدا تاليا نو ما فانتي دقبلو هنا سينا عفر دقبلو كانا وطاليا كنت تجير ما دقبلو انو كايريا معانا شكو دابتين انا وحما خوش هقا نيو دي عديقا دادك شدال كلاقوش عديقا عديقا انا وحان قولها اللي يسلي الله هي او وحان قوقو رميا ننكاس انو اننقا نعهين او ننكا ني نتقاني يان قوقو دارانيا عديقا انا عنيقا ايوهرسا ورحما خوش هقا ورنين كاسدو اوغادين يعني اني اسكا كاي هادي سيدان شيغيت هادي اني كانوا وانين مديبانا ما فهمتي اديغا وحات هاي نين ليل كاساتا ما فهمتي اديغا ابارا اينا غرو ديقو الا وكاله لحن يا برا ما فهمتي مي مركا يلا قبتي عقدده يقبتي نفسه اني بدي دلايس دغلو انا عافكا كده دغلو واتقنا و هي ان dadka maraha wiis kadi adiga asbara haabini in aad erkan afka kala baxa hadaas dagaasheen oo wax kala isku isataan in danaha ka raaco eh in aad ero aniga kulaba aniga duqbilow lacag ogma baahni wu shaqaysta wan shaqaysta sharci u leeyahay sharci aan leeyahay facebook live bu soo gala wan soo gala ma fahantay wax aan oga baahnay oo ilaahay abuurtay ama aniga aan ka rabo ma jirto asaga beejkiisa waxa weydiisa wax subtana sugana ku sheegay waxa weydiisa duqbilow page kiisa aniga inuu ila soo doonto aniga uma taqaanay oo mata admin iga dhigo aniga live ka soo gariyay masa aniga asiga anigu weydiistay page ku rabay wa ani facebook waa laga yaqaan aad deeqo ma fahantay baraad digayso nikas hadan soo galana page ka ii kala kiciyo way dhahay waa marka u kala kiciyana de waxa la ii sheegay ba ninka la istaas ahayn digayso ninka ina derkaya oo hadda waxa uu ku qasantahay wuxuu ku sii yahabeen ka soo gashay meel een konta kuno qofa ku daawatay wixii ba jecelaysatay kun qofa ku daawanaysay shaqadii uu ka ceyriyay wuxuu ku sii gaal noqday ka badina waxa tiraahda ogaadeen maaha ma facebook uu ku sii oo kaala noqday ogaadnimada ka saartay deeqo aniga wanaag baan kula hadlayaa adigana suxin ba ila hadlaysaa code aniga wax ma ku sheega laangaab xun baa taa code adiga ku dhaada asaga wax ma dhaabtinii oo leel kase what the fuck baa taa aniga ma fahantay bitch naga waraanta kaala la xanina raax ma ku sheega niyo waraag gooniyo والله بالله احترامه تقانيد به سكري شرغره سكري اسوغله شرغره حد انا كنتسي انا 700 داونيسو مسكين باته نينكا اديك فيسبوك لعق با كشبتا لعق با كشبتا marka sa uso gashid facebook live ka waa galata lacag ku shubata aniga laakin dadkani daawani waa original adiga laakin saada uso gali 400 ku daawanaysa 400 waa lacag fuluuga waa lagataa live ka dadka daawashadaana waa lagataa ma fahantay duqbilowna waa midgeen oo kitaab jaamacan ku dhaaranaya aniga asagana laba nin baan nahay hadaan hadda ishaysano adiga dhexnaada ka bax maxaad aniga ii ataageysa saaxiiba ila ahayd walaalkayba iga ahay ii ahayd waa ku ixtiraam jiray aniga ay weerareysa duqbilow xagaa kale waa nin midgaano ma dhibaana ka bax erigayso hadii facebook lacag la hadii ab joogo looma adeegaba qofki asagii baa jooga soma duqbilow meeshii midgaan ku noqday aniga sheegayde laakiin adiga qof jooga adiga ha u doodin de ma fahantidee dibcana waxna hadduubin waxna raasin waxna waxaan u tahay inaad dhigso qofku markuu social media soo galo micneed waxa la rabaa inuu dad kale ka aktifsan yahay ka aqal badan yahay ka aan maarta arag dhig ar wallahi way xaq yahay jiray ina ka fiir dheerta loo baahan yahay oo meel fog wax ka arkatid duqbi waxa ka soo qaaday inuu soo ogaadeen ahayn inuu sudaarood ahayn inuu sheegay waana laga dhex buuxa baraa ma fahantay waana laga dhex buuxa baraa ma fahantay niyo midgaano ee dhalo dhan baa laga dhex buuxa baraa waa saarina war ma ninka axmed madoobe ku dhigan axmed madoobe oo reer abdullo reer warfaayo reer dalala oo reer was xirsiye ninka ku dhigan ee dhahay jubaland dib oo rabay inuu ma taqaanay marreexaan dib ka waran ninkaas aad aniga ilaale war ma ninka had ma taqaanay insaan adiga waxa jecelahay adiga waxa jecelahay dhigayso waxa jecelahay inuu jecelado maal saardiido dhigayso waxa jecelahay duqbin inuu jecelado maal adiga qabiilaysata adiga qabiilaysata tahay asagana qabiilaysata waa laba mudda kala haystaan isku meel wax kama aragtaan isku wax uma taagantaan asagoo duu axmed oo nacab yahay oo nimar raaxana jecel yahay wadanimadiisa ka tustay dadka soomaali waa u siman yihiin asaga laakiin taadi waxa kuu muuqata ninkan oo jeer kuma axmed waxa kuma siiyo kuma yaqaano
in hawl kumu hayo waa ninka Soomaali maanta ugu xun markay noqoto madaxa Soomaaliya ku jiro marka duqbilow baad istaqaanaan inaad duqbilow ma gaadhinyo leel ka saatay ma fahantay Jubaland asaga adkale wuu xoreystay magacyo u bixiyay adigoo leel ka saa aho meel laba lahayn ina Ahmed Madobe maanta war Ahmed Madobe waxa wax ka qaadi waayay waxa wax ka qaadi waayay Xasan Sheekh wax ka qaadi waayay miskiin ba tahay farmaajana wuu iska socon baraad ma fahantay iska taray hayta waxaan saac u adnahay bismillaah aan erigaso qoraxdan waa la yabanaa meel igaysa ma reflection baa haya erigaso waxa ku sheegayaa aanana Ahmedoobe wallahi waxa la doortay aniga oo hadli jiray adiga Facebook maada qumbaliga Soomaaliya marka joogtay in la doorto oo Ismaaciil oo erigaso orda erigaso qabiyaa aniga waxa isticmaali jiray aniga name pass baa isticmaali jiray Facebook waa uu jirin name pass baa isticmaali jiray barada ma fahantay aniga meelo hoos ka soo bilowray ilaa korban imaanay horta digaysa waxa ku sheegayaa aan markii la saaray xilkan Ahmed Madobehan waxa uu marinayaa inuu xalaal yahay aniga ah ninka u doodi jiray oo farmaan baal ka dhicin jiray Xasho Xamuud oo Xasho Xamuud oo maanta ogaaday inaan khaldana oo Xasho Xamuud meel dheer wax ka arkayay oo nin madaxa uu ahaa oo fiiridaysa ahayd ninka inuu yahay nin xun oo u shaqeeyay inuu Xasho Xamuud arkayay maanta ay cadaatay aniga kursiga saaray aan leedahay asaga dhacsada asaga ka keesaday wax yaqaan maleen ninkaa sheegaysa magaciisa ma qori karo ninkaa sheegaysa Axmedow magaciisa ma qori karo waxa uu baahanahay qof magaciisa qori kara oo bedela oo wanaagsan oo wadaniya oo dadkiisa jecel ma u baahanahay ninka dhuxushi gadanayo carabti rabta si ay badeeco ugu dhuuqdo fururuq u siiso dhuxus Soomaaliye geedii gadaayo ninka dil toogasha waayo waana qabiilka kuluma galaayo qabri inaad yar waxa ku jid ka soo dhaqo daqofin qof adiga kaa ma taqaanay calashaan kaa dadnimo xun horta life ma soo galo because ma taqaanaa adiga inta soo gashid ayaa qabiilkaaga cayda ma jirteen oo kula dhashan kaa ka qabta habeen kastan ku dhaca ma jirteen faraha ka qaba waa kula dhashan waa ka waaniya ma fahantay ficilna ma lihid adigoo ma jirteen oo kula dhashan ani kaa ka qaban jiri ninka ma jirteen caydiisa kaa jirayna waa aniga waa ilaa hadda waa saarna ana kaa badi dari horda badi dari horda badi dari geyso marsheteen anigu waxaan isku dhaana ma taqaana ani nin leel kasaan aha marsheteen anigu saas ku waxaan isku dhaana ma sheegi kartaa war adiga iyo horta harti isku mid tiin baraad ma fahantay harti waa isku nahanay harti ma soo gashaa edegeysu de marka horeba anaba ku iriba hartiba isku tihiine maxaad u caayisid oo golo waayahay aadmad ku dhignid war aniga nin raga oo qabiilkiisa intuu ku soo noqdo cadaw ku noqdo oo caaya nin raga oo ma aqaano damiirkaagaad gadatay baraada maalin kastana ogaadeen oo ma taqaanay walaalaha ayaad ku dhiganaydo dulli waay abririq waay war hadday xataa duqmo yihiin adiga kaa dhashan inaad taageertid weeyaan nacas baa tahay duqbilowna ar asagoo ogaadeen u hiilinayo oo tala ay dhahay awe tala ay su'aal ku weydiinaya adiga hadartaa duqbilow ka doodaysa taadan u soo noqonaynaa adiga daroodnimadaada laftigeeda ayaa shaki hadda ku jirta marka hadartaa interview noo bilaabay adiga odagay daroodo ayuu ogolaan odagay daroodo ma barada ma ku sheegaa war ogolaan baad u fahantay war aniga nigu intee qof uu dhalay intee wiil buu dhalay intee gabdhood buu dhalay taasa ku weydiinaynaa daroodo imisa gabdhood buu dhalay iyo imisa wiil buu dhalay ha aniga daroodo gabdhaha uu dhalay maxaa igu raray waa fac ka fac badheer raaxmar abad kul war aniga qabiilkaygi weydii no aniga shan wiil daro shan wiil buu dhalay shan wiil ii sheeg daro shan war aniga wax ma ku sheegay aniga absama ku sheegay garan fanti darodo dhan dhageyso marka dhageyso dadka afka la aadin kan midgaan waayay kan waayay adiga wax ku dhageyso dhageyso sax haddaad aqoonin daro yaa dhalay absama xagee absama ka imaaday absama muxuu yahay waa inaad taqaanin ma waxa qofba ku doodaysaa yaa ogaada liiraha war aniga wax ma ku sheegaa aniga niyow halkan dad i garanaya jiro aabahay iyo in ayahayga magaalada degna qabiilkayga la garanaya ma fahantay barada indhaha kala fur anaga yurub aabaha ma naqaano give me tell you something yurubtan aniga hadda aan joogo hatta kumbaniyaal baan ku leenahay ma fahantay caan dad caan oo la yaqaanaanay oo sadaqada qaaraanka u badan laga qaadanay indhaha kala fur can you see me ma fahantay ninkan aan ku sheeg ninkan aan ku sheegayna inaad eero wallahi billahi tallahi baan ku yiri waa sida aan ku sheegay maalin aan maanta ahayn waa isoo xusuusan doontaa aniga runtan sheega haddaan hadda dhinto wallahi calaamad kuma galiyo
ninkaas inuu ma dhibaan yahay inaan sheego khalad haygu ahaato laakiin wuu yahay sax ma fahanti teda kale waxaan asagaa ka duuaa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 a
أباي أنا كبري أباي مدرج جسمي يقنا ورني واحد نصب تايس إسبيتال فوق بعند هذا هندي كاب هندي كاب ورتب يقول سد وحاق كبري هذي قريشو أنا يجي واحد هاي نينتر هذا أنا هاي إن أضيق إدارة بهوا إن مارتي أنا يجي إدارة مرتين وحبي إيه مجرين نين هرتي أنا مئه مرتين بكاء عليا كم بكاء عليا مرتين هذا كورونا شن قبل الحسنتين واحد يجقل المرأة تعصبره أنت عندك لدوزين أو حسوا قبسرين دقبلوا إن هذا كان سيكون قرصانية وقرلا إن ترى هذا قرلا هاي ورح ما كوش يعني وتنا هذا حاجة أنا جم متقنع علشان فيري هرت قف كستوي في يهوية ما فهمت تقبله هدوم متجاي يهوية هدو أوجادين يهلو أوجادين بويا ما فهمت أنا كومتي جدا إن هذا رو تهذا كلاته دقبلوا أنا جا أنت عن متقنع عن فريندز أحيان أو حوداجين أديجا ما أنا هرت وداجين كودي نيو هو وحاويان حدنا إن شاء الله تعالى ننكاس كل إنان هالكن كل شيء جمرين أديجا متقنع شيء كودي أديجا شيء جي أديجا هالكن كل شيء دقبلوا إنه تمالي هي إنه متجاي هنا أديجا شيء ما فهمتي أنا جا برا هذا نين هذا خير عبد الله أيانا أري عمر أري عرالة أري نور لبنان أري جودي أري سل هذا أباي سحديد سحاشي بالله ما فهمتي إلى عبد الله إلى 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 داره ليكن تمي لانقاب لا أبوه بالوج بي وحالي متقنع حرس حاشية قرن جروا الله حداد دلية ماذا فكر ما فهمتي ده لوج بي شرو جبي شري بقى دلية أو عن أو القرن يو أدي قال لانقاب ولا الكساء أو كريتو قاعد كريتو ما مليون يونيفرسال باقي ماتي ما فهمتي فيسبوك هندي كابا كده إحنا قطعي نين كان واسيد أنكوشة أنا ساري أوت مسؤولية أوجادين أنا قاعدي نين كان أوجادين ما هو بحي فيسبوك Facebook waa nacdaa oo maraynaya dadka dhan ha isku dirin ha isku horkeedi dadka qaar sa sabo hada in duqbilo ku dhigreed hada ay ugu degantahay maamuli ba kaas u yeerisa in horta waxa loo baahan yahay inta social media soo gelin ina buug iyo qalin qaadatid in abtirsiyahaaga soo barta xitaa hada dadka ogaadeen ahaanin qalin iyo buug soo qaado in saxartid waxa ka dhigtaa inuu ahaanin ogaadeena baro meeshii daarad ka galo daarad intii wiil u dhalay meeshii deganaan jiray deer wiilki ugu yiraa kii ugu weynaa ka bacdi ragii la doodo saxarta siyaasadda iyo waxa imaada social media inta ka horreeso in aad macan meelaha isku soo duurin aniga ay ugu tilmaan nin hartiya in mushaatiin baa qoon shaharti baa satiiriyo waxa la soo galay aniga had ma yidhi barada waxaan ku sheegay adiga waxa taata ma fahate adiga deeq soo baa lagu dhaa facebook ba soo gashaa waxa way daada atay oo ma qalantid naacba dhahda waxa doonta sheegtaa aniga laakiin qurari wakaay qurari wakaay la ala sheeda ku yaa war war yidara waxa qala ku dhibeysa waxa qala ku dhibeysa adiga fiir la tv tv dhalatay aniga hadda dhashay saaxib caali dhageyso daa dhforka ku taala ilkaaga tiraa walaal baan ka dhigtay ma fahantay laakiin aniga israrab 16 israrab 16 gool awi baan ka dhalin lahaa mararka kaas u tagi lahaa langab kareeta ku qaado barad intan ka xishooniye la deeqdeesad waa walaalka the one and only war aniga tolki waa ku faana ma fahantay teeda kale to ogaadin maanta dir oo dhan haday qabtaan way dilayaan maxay dilayaan guys dhageyso markay dartood ii dilayaan because aniga tolki waan jeclahay maadaama aniga aan ku qabay warqad baa ii qorayd dadka waxaan u sheegay jiray inaa 40 jiro maanta xogaa way ka shiftay waa ka noqday aniga 40 jir baa ahay een marka dhikani waxa hadda iska kaftamayd karaa leh hada umada Soomaaliyeed een halbanku diinay adaro een dadka Soomaaliyeed wada samayn yihiin een qofka Soomaaliga waxa naceb tahay een asaga maaha qasab inuu asaga naceebado een waxa jacaysha asaga qasab ma inuu jiraado hadaa kala fikir haystaan oo meeshiina ka ceyriyo duqbilo in adeerka waay fartaad xun fulfulka ma harto waa in adeerka aniga waligi in adeerki baa ahayd haddana in adeerki baa haaraysa waxa duqbilo kaga dhaliya ma jicli qof bilaad oo baa ila xanto ana wax ma ku sheega maalinta facebook live bilaabi ma taqaana
2017 kii laba wiil oo ani aan saaxiibanahay ayaa ma taqaanay share ma dhaada facebook page ma dhaada waxaa facebook magac baa laga yeeshay barada kan hadda hadda duu xirma anoo page kale ka soo galiyad arkaysa ma fahantay facebook iyo waxa ka dhacay facebook ya malaha idiga soo ilaadeen wax kale ka hadlaynaa sheekadaas oo bedelaynaa duqbilowna waxaad tiraahdaa hadduu shaqo ka cayriyay meeshii iska ilo ilaahay dartiisa uu ku ilo adiga iska ilo shaqo igama cayrin beytkiisa asaga igu beriyey qof caanaa tahay qof hadal badan baa tahay qof kartile baa tahay qof dhiigle baa tahay hoo beytkayga leef kasoo galo igu dhahay waa kasoo galay 40,000 daawatay waad aragtay qof ducufo mee 50,000 daawata 1,500,000 kiiba daawaday baraada ma fahantay qof ducufa adigu waa aragtay hadda duqbilow buu ilaa laga su'aal buu ku sheegayaa duqbilow sheekaysi halkaas nooga xir mar dambana soo qaaday waa in adeerka waa in adeerkeen xitaa haddaa leedahay wuu ii qaldanaa waa ka qaldanaa cafis qofka biniadanka waa la cafiya tirbiya sadda calosha ku weysatid xarunaar baa wataa qofka biniadanka waa ina iska iloodin meesha waxa usoo noqonaynaa dadka waxay soo qorayaan oromo oromo dadka soo qorayo maaratay dadba waxay rabaan dhegeyso ana ma rabo inaan qabiil ka hadlo markay noqoto ogaadeen iyo soomaali baas laeg ogaadeen iyo soomaali baas laeg ayadoo ay tahay dad soomaaliyeedba waxay rabaan oo soomaaliya degan oo qeyb ka mid a degan dhulkaas ogaadeenka oo la haysto etoobiya haysto dad degan baa jira waxay rabaan inay dad kale yidhaha daaroodka ay isku dhereeriyaan markaas waxay sheeganayaan jaarso waa dir jaarso waa hawiye waxaas waxa uma tarayso waxaalaas inaad ka doodid oo dadkan aad tustid waxaad soo qortaa ii sheeg maxamed siyaad baran waa dowladda keliya soomaaliya soo martay dowlad kalean kama horren midna kama dambeyn waxayna soo bartay dowladda soomaaliya dad hawiya dad daarooda iyo dad dirah oo qabiiladooda lasii kala yaqaana ciise iyodhegeyso inay maqan yihiin baa naloo sheegay nalooma sheegeen jaarse inay soomaali tahay cid kale nalooma sheegin maxaa naloogu sheegi waayay matuna 18 bay jaarse noqotay dir iyo hawiye marka waxaas inaa ka heshid ilaaha ku tusoo duqbilow waa karbaashaa inaad ro anigu waxaa fiiriday adiga hawiye waad ceyday oo majartan waad ceyday oo dhulbahanto waad ceyday oo mamamalyuun waad ceyday oo maanta meela biyo kasoo cabaysid male laakiin aniga life waxaa u bilaabay dadkayga dartood dadkayga besa life anigu difaacaa haddaa ayagu u tagana ayaga isoo dhaweysanayo ayaga wax la cunaya ayaga walaalay weligayaale aniga life waxaa halkaa usoo galaa tolkay inaan difaaco cadowgana aan ka dhiciyo kayrkeena aan meel ka saaro aa ani life usoo galaa sida marsetan ayaga ay dhalay waa jeclahay soomaali dhan waa jeclahay aniga waxaan necbahay dadka oromada sheeganayo waan dili lahaa wallahi waa qali lahaa dadka oromada sheeganaya inay soomaali yihiin iyo dadka soomaaliya neceb iyo calanka buluga neceb oo soomaaliya raba inay kala jiraan labadaas qofaan necbahay dadka kaloo dhan soomaali oo isma yihiin qofka aniga haddaan wax kasoo sheego soomaalida cayda iyo ma taqaano qofka in wax loo sheego bay isku qaldaan aniga hawiye haddaan la hadlay waxbaan u sheegaayay waxbaan saxaayay qofka markaa mucaarad ku tahay markuu cadow